shakhsiga waxaa lagu codeeyaa tayadiisa iyo qiimaha hadafku wato, kaasi oo xambaarsan dhammaan qodobada horumarinta nolosha shacabka uu codka ka doonayo. Dadweynaha kasoo jeedo degmada Garissa, mudane General Bashir Yuusuf Haaji waa muwaadin xirfad ballaaran leh oo diyaar u ah in si dabacsan ugu adeego countiga Garissa. Waxaan rabaa inaan uga tago hal dardaarame aan ku dhahaa haddii doorashadii hadda waxaa muddo yar baa ka dhiman bil iyo bar si nabada inay ku dhacdo oo midnimo iyo wadajir lagu codeeyo, aan codkiinana aadan gadin. Maxaa yeelay siyaasigu waqtigan wuxuu ku dadaalayay inuu codka idinka gato, haddii xooggiinana waa codkiin. Haddaad gadiin ama aad layacdiin, hadhow inaga shalaytada idinka idinla taalla. Haddaad rabtiin mabdi inuu hore socdo, waa inaad dooratiin qofkaad u malaynaysaan inuu midnimo keen, inuu horumar keen, inay aad guul weyn aad ku gaaraysaan. Aniga haddaad idoorataan doorashada idinka baryay, haddaad idoorataan guushan aan gaarno, waatoon anagoo dhan wada leenahay. Guul ani khaasi ama aha, insha allah waatoon meel tilaabo dheer aan ka gaarayno. Waxaan ilaahay ka baryaa wixii khayr inuu naga waafajiyo oo sharna uu naga kaafiyo. Haddaba musharaxaasi barasaabnimada wuxuu si walaaltinimo idinkaga codsanayaa in aad si buuxda ah ugu shubtaan codkiina taariikhda markii ay tahay 8-da bisha 8-aad. General Bashir Yuusuf Haaji iyo barasaabnimada Garissa.